waxay la kulmeen soo dhoweyn cajiiba oo aysan marnabo ka filinayn caasimada ummadda soomaaliyeed in ay kala kulmi doonaan fanaaniinta najmunashaad iyo axmed aarshe oo ka mid ahaa fanaaniinta lafdhabarka ee reer somaalilan oo si toosa uga soo goostay dhinaca somaalilan kulanti waxanuu wanaagsan daawadayaal كوزو دو هادا حوكتا غار كاه اي قوحا وررقة تيوبو ماانتا دي رضا ينو كو سارينو حوكتا يو قدن لحريرتا وحاكو آرشي يو وليوا فنانا يعني دا النشاط النشاد ينا يسكسو ديبان مقالا دا مغديشو وحا شلاي مرقورا اي جيتين فنانين احمد آرشي ينا نجم او كسو دقاي قرون كا ديارا دها اذن عدئي مقالا دا مغديشو يغو كسو hooygii fanka iyo suugaanta magaalada hargeysa ee caasimada somalilan labadan fanaan waxa ay ka mid yihiin fanaaniinta soomaaliyeed ee geyga soomaalida ay degto sida weyn looga jeclaa sannadihii ugu dambeeyey fankooda waxa ay sameeyeen dadaallo dheeraad a heeso dheeraad ahna waa ay qaadeen mudooyinkii ugu dambeeyey nejmed nashaad iyo axmed aarshe waxaa loo soo dhoweeyey si inaba aan caadi ahayn soo dhoweyntooda waxaa ka qayb qaatay dad badan oo caan ku ah dhinaca fanka hobalada waaberi xubno mataley iyo fanaaniinta muqdisho intooda badan kuwooda ugu magaca dheer ayaa safafdhaaddheer u galay gudaha garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho waxa ay sheegeen in marnabo aysan u maleynin soo dhoweyn nuocan oo kale ah inay kala kulmi doonaan caasimada ummadda soomaaliyeed ee muqdisho warar soo baxaya ayaa waxa ay muujinayaan in fanaaniintan ay usoo wareegeen xagga iyo magaalada muqdisho iyadoo culaysyo <muchos> kala duwan bahda fanka ay muddooyinkii ugu dambeeyey kala kulmayeen dhinacyo ka tirsan reer somalilan sida culammada iyo qaybo ka tirsan dowladda oo aan ku qanacsaneyn nidaamka ay fanka u wajahayaan waxaana dhowaan la mamnuucay in suugaan lagu qabto gudaha hargeysa iyadoo culammada mid ka mid a uu sheegay in si la mid a gobolka ragga ee borama la doonayo in la mamnuuco guud ahaanba suugaanta muusiga oo habeenkii aan lagu qaban karin hoteelada axmed aarshe iyo namanashaad soo dhoweyntooda waxaa ka soo muuqday yuutubaris caana oo gu horeeyo saami cadde sidoo kale halkaasi waxaa ku sugnaa oo dowlada soomaaliya matalayay agaasimaha kooxda hoballada waaberi yuusuf xaybro fanaanada qaaliga ah ee xamdidhayman iyo bahda fanka muqdisho qaarkood kale oo aad u muujiyay inay ku faraxsan yihiin in muqdisho ay ku soo dhoweeyaan labadan fanaan ee da'da yar ee muddooyinkii ugu dambeeyey fanka aad uga yaabsaday guud ahaanba bulshada soomaaliyeed hargeysa oo ah xarunta hoyga fanka oo ay ku nool yihiin fanaaniin badan iyo weliba bahda suugaanleyda ee abwaanada laxmiistayaasha muusigiistayaasha ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey la ogaaday in fanaaniin badan aysan ku qanacsaneyn nidaamka loola dhaqmayo sidaa daraaddeedna ay u arkaan magaalada muqdisho inay ku sii horumarin karaan fankooda axmed aarshe labadii sanno ee ugu dambeysay fankiisa howsdhac ballaaran ayaa ku yimid dadka qaar ayaa u nisbeynaya inuusan ku qanacsaneyn jawiga fan ee muddooyinkii ugu dambeeyey caasimada suugaanta hoyga u ah ee hargeysa ka socday sidoo kale najme nashaaj oo heeso isdabajooga soo qaadaysay ayaa iyaduna waxaa la filayaa in colaysyo ay dareentay darteed ayy isaga soo tagtay halkaasi zakariye kobciye ayaa ka mid ahaa dadka la socday diyaaraddii ay saarnaayeen fanaaniintan kaa oo isna muujiyay inuu aad ugu faraxsan yahay inay dib ugu soo wada laabtaan isaga axmed aarshe iyo najmo nashaaj نجم النشاد وحلو فيليا إن أي كو قبطو يضع يحمد آر بعد الرمضان شو آدو اجيب مقال دا عاصمة داي دا مغدشه داد كرير مغدشة أيا جيسو سو دوين تفنانين تن إن سمعاد وين أيو عاصمة دا مقدشو وعدنا قف كستانا وحق ولي يهي إنو كسو دوادو هالكاسي ويهي قف موادنا ومقال ذي سيمت fanaaniin badan ayaa horay wax ay uga soo tageen somalilan kuwaa oo wakhtiyo kala duwan ku qaatay magaalada muqdisho laakiin nasiib darro intooda badan marka dib ay ugu laabteen halkaasi handadaad ayay la kulmeen ama waa la xiray iyadoo dowladda somalilan ay u muuqato in aysan raalli ka ahayn in wax kastaa oo qarannimada soddonkii sane ee ugu dambaysay ay raadinaysay dhaawacaysa ay horistaag ku sameynayso waxaa jirtay in fanaaniin badan kuwoodii ugu dambeeyey xabsiga loo taxaaway iyadoo lagu eedeynayo in ay ku xadgudbeen nidaamka jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhaqaaqday ee somalilan soddonkii sano ee ugu dambeeyey balse caalamka aan ka helin wax aqoonsi ah nejmanashaaj iyo axmed aarshe labaduba waa waxay ka mid ahaayeen mashiinada dhaqaajiya fanka reer somalilan waxaana hadda ay muuqanaysaa in ay shidi doonaan fanka magaalada muqdisho dad badan oo reer muqdisho ah ayaa baraha bulshada waxa ay ku xardhayaan qoraallo ay diiradda ku saarayaan in fanka muqdisho mar kale dib uu usoo no, noolaan doono halka qaar badan oo ka mid a bahda suugaanleyda muqdisho ay sheegayaan inay jeclaan lahaayeen in magaalada muqdisho mar kale ay, ay kusoo dhoweeyaan bahda suugaanleyda soomaaliyeed ee reer somalilan oo ah kuwo farta ka xiran si weynna fanka ugu takhasusay xagga suugaanta oo garab weyn u noqday guud ahaanbajiilka cusub ee reer somalilan ee fanka si weyn u ruuxay wax badanna ka bedelay ma laga yaabaa in fanaaniin kale ay waddada ku soo jiraan kuwa uu isaga soo tegi doona somalilan waa su-aala dadka ay isweydiinayaan waxaana suuragal ah in fanaaniin kale oo magac ku leh dhinaca somalilan ay ka soo tegi doonaan magaalada muqdisho amar suugaani yurub geenyo xamdeyar oo fanka isaga baxday iyo fanaaniin kale oo caan ka ah reer somalilan sida nimcaan hilaac ayaa horay loogu soo dhoweeyey magaalada muqdisho iyada oo ay jiraan sidoo kale fanaaniin kale oo la rumaysan yahay in ay damacsan yihiin in ay soo gaaraan caasimadda ummada soomaaliyeed ee muqdisho jawi faneed oo aad u qurux badanna ay galaan فنانين تنجم نجم النشاط يو أحمد آرشي وحلفة حلفت كوبان لوغو قبطي مقالة ذا مقدشو عيا هللي كريم هدلي كرين محا كرير مغدشو إن لاب فرنان يو كالقعيل أي كسو دويين ويسن أيسن مرنبف filaneyn islamarkaana waxay tilmaameen inay dib ka faahfaahin doonaan soo dhoweynta loo sameeyey iyada oo yuusuf xaybr oo ah agaasimaha hobolada waaberi uu sheegay in magaaladooda lagu soo dhoweynayo dad qalbi furan aay soo dhoweynayaan islamarkaana walaalo soomaaliyeed oo aad looga jecel yahay magaalada muqdisho ay soo gaareen muddo dhowr ahna la sugayay iyaga iyo kuwo kale oo reer somalilan fankoodaba kamid ah hadaba haddii najmanashaad ay fankeeda ka bilowda magaalada muqdisho waa hubaal in dad badan oo reer muqdisho ah garabistaag ay u muujin doonaan sidaasi la mid ahna alfanaan axmed aarshi ayaa isaguna taageerayaal badan ku leh koonfurta iyo bartamaha soomaaliya iyo guud ahaanba deegaanada soomaalida ay degto waxaana youtube riiska soomaaliyeed ay ballan qaadeen inay garab u noqonayaan tallaabo kastaa oo ay u baahan yihiin fanaaniintan kasoo degay magaalada muqdisho in fankooda ay ku hormariyaan waxaana sidoo kale soo baxaysa xog ku saabsan in youtube riiska iyo guud ahaanba bahda fanka soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay muujiyaan dadkan inaysan imaanin magaalo kale laakiin ay joogaan magaalolamida toodiyo hargeysa oo fankooda horumar ay ka samayn karaan islamarkaana wax alaal wax ay doonaan ay samayn karaan najmanasaad يا أحمد أرش هدي أي كسو جوستين مجال ده هرجيسة هدوا يا كوهري وحاجرا فنانين تي كلا قبمي اي أحد جاه جيس كحبنا كتر أو يجون الله يابو إنتو ضبعتي ضصوص عدا أي سو جران عاصمة دومدة الصوماليات اي مقدشة hargeysa sidaaan ku bilaabayba codkayga waa hoyga fanka iyo suugaanta oo marnabo aan laga maarmin laakiin culaysyo kala duwan oo dawladda uga imaanayay fanaaniinta ayaa qaarkood ku qasbaya in halkaasi ay isaga soo tagaan haddaba sideed u aragtaa in fanaaniintan jiilka yar ee taageerayaasha badan leh ay soo gaaraan magaalada muqdisho qeybta komentiga ayaad fikirkaaga inoogu reebi kartaa muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray lyke inoosaar inoose sii sheergara haddii horey aad noola joogtay haddii aad nagu cusub tahay sabscrybe inosar gambaleelka fro si markasta muuqaaladeen aad u hesho guuxa wararka tyube waxuu ku tiirsan yahay waa taageeradaada